kusoo dhawaada warka duurnimo calaamisada media. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe sar gombolka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi ah Axmed Madobe iyo Dani oo qaaday tallaabo ka dhan ahay guddiyada doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin guddiyada doorashooyinka 8 xubnood ee heer dowlad goboleed, kuwaasi oo qayb ka ah guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu wadaa in ay shir gaar ah arrintaasi ka yeeshaan, isla markaasina ay qaataan go'aankii ugu dambeeyey ee guddiyada ku dhiman. Xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku dhow-dhow maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ay diidan yihiin sida ay hadda u socoto diyaar garowga doorashada Soomaaliya, gaar ahaan qaabka loo maray dhismaha guddiyada farsamo iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, isla markaasina filla Soomaaliya waxay rabta iska qoratay. Madasha xisbiyada qaran, xisbiga wadajir siyaasiyiin iyo musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u diiday guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed, waxayna sheegeen in ay ku jiraan shaqaale dowladeed, saraakiil ka tirsan NISA, xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweyne farmaajo ee baraha bulshada. Macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa maalin ka hor warbixin uu soo saaray ku sheegay in guddigani uusan ahayn mid dhexdhexaad ka noqon kara doorashada Soomaaliya, waxayna ku taliyeen in la bedelo. Si kastaba lama oga go'aanka ay filla Soomaaliya ka qaadan doonto cabashada ka dhanka ah guddida doorashooyinka Soomaaliya, inkasta oo ay u badan tahay inaysan marnaba dhegaysan maadaama taasi ay tahay wax aan loogu baran. Haddii ay ku adkaystaan Axmed Madobe iyo Dani inaysan soo magacaabin guddiyada, waxay halis gelinaysaa in doorasho ay waqtigeedu ku dhacdo, isla markaasina waa sidii u bilneed madaxweyne farmaajo, isla markaasina uu muddada sii dheeraysto. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ugu xooggan Soomaaliya ayaa gebi ahaanba Kenya shirarkii ugu dambeeyey kule, isla markaasina waxay doonayaan shirarkooda markii ay soo dhammaadaan inay ku soo laabtaan gobollada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwa Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka doorashada guddiyada halka ay ku biyashuban doonaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in cadaalad darro la dirsanayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay galabtii kormeeray xarumaha cadaalada iyo garsoorka dalka, wuxuuna mas-uuliyiinta ugu tagay u jeediyey dardaaran isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto tayada hay-adaha garsoorka. Warbixin la xiriira howlaha adeegga ee bulshada ay u hayaan ayuu Roble ka dhagaystay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaalada, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Roble ayaa hadal u jeediyey kulankaasi, waxa uu ku ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixinayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahaayeen hannaan cadaalad oo hufan. Xukuumadda waxaa saldhig u ah bulshada Soomaaliyeed ay helaan hannaanka cadaaladda oo la isku hallayn karo. Anigoo fahmi kara duruufaha adag ee aad ku shaqaysaan, haddana waxaan la idinka rabaa, ayuu yiri, inaad ka fogaataan wax walba oo keenaya musuq maasuq, bulshadana ugu shaqaysaan si cadaalad ah, ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay dhagaysiga garmaqal ka socday maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo u dhexaysay muwaadiniin Soomaaliyeed. Cadaalad darro ayaa la tirsanayaa, far baa la idinku soo fiiqayaa, dad baa ka cabanaya in kiisaskoodii aan la qabanin haddii aysan xubnaha garsoorka ka helin dantooda. Dadku waxay noo sheegeen inay dulman yihiin, waan ka dhagaysanaynaa, waxaana ka dhagaysan doonaa halkaani, waa u badnaan doonaa haddaan waqti dheer haysto, xafiis ayaan ka furan lahaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray ra'iisul wasaare Roble. Waxaa xusid mudan in dad cadaalad ka waayeen hay-adaha garsoorka dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab u dacwoodeen, waxaana halkaasi ka dhalatay in xukunka ay Al-Shabaab ka soo saaraan dacwadaha qaar ay fulintiisu dhib kala keento. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Roble ayaa ka diiray in ummadda Soomaaliyeed cadaalad darro aad u weyn ay tabanayaan. Xog xasaasi ah, odayaasha beesha hawiya oo cabasho ugu tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble, isla markaasina waraaqadii u gudbiyeen ayaa baraha bulshada ay ku arkeen, isla markaasina afka ayay furteen. Guddi odayaal ahi oo ay wakiisheen dhaqanka iyo waxgaradka beelaha hawiya ayaa 14-kii bishan la kulmay ra'iisul wasaare Roble, kuwaasi oo Mudane Roble u gudbiyey cabasho xooggan oo ay beeshu ka qabto tallaabooyinka u dambeeyey ay xukuumadda qaaday. Muxuyiddiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha golaha horumarinta danaha beesha Muddulood, qaybna ka ah guddiga odayaasha ee la kulmay ra'iisul wasaare Roble, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la dusiyo waraaqadii loo gudbiyey ra'iisul wasaare Roble
او براها بولشادة لغو فافيي ريز الوزار الروب لوحا اوغو تاقني ايو يري ارين لدو كو اهبالا هاوية ارين تاسي وانكا هادال نيوانا اوغود بني وحان قبني اساقونا سفي عن ايو نوغو قبتي ريز الوزار هاو حونو شيغي انو ارين تاسي هادي اي جرتو او وحكا قبن دونو ايو يري محودين افرح وحا كلا او كغل جيشي ورا قد لغو باهيي براها بولشادة او لغو شيغي ان اي تهاي ورا قدي اي روب لأوغود بيين قد ديغالا كولمي تاسي او كو تلمامي مد ان مناسب بهين اسلامر كاسين ارين تاسي كار رالي جيلي نيان ريز الوزار روبلي ارين تاسي وحا اسكو اوغين سيدي ريز الوزار هاللوغو ديبي اني احاتو اسكو ما اوغين برا بولشو ان لو قيبيو اسكو ما اوغين برا ها بولشادا ان لغو فافيو ارين تاسي حد قدو بايي كو تهي او دياشا هاوية سيدو كال ريز الوزار ها وحبا او مردي بيسو انaga وحي نaga حمي نيسا ماغي اي اس امنا دي برا ها بولشادا ايو ورباهين تا وحبا لديغا لكن وح ان لغو تلقلين ما فيعنا ان لديغو ايو او دم بنتي يري قدوميو محودين قدiga ايا دوان ريز الوزارة هلاو داگ ورقاد اي كو قرييهين وحيابها اي تابان ايان بيلا هاوية اي دولة دلوغة باهن يهي ان اي وحكا قابطو اسلامر كاسين اللاغو دالباداي ان ديب لوغو لابتو قدiga دا دورشادا او اي شاگين ان اي كبوحان عيدمو ايا دقال دولة ديت او ان دحاد نخو كارين سيدو كلا وحي دالبادين ان لجوجيو عداد اسكالاغو هايو سياسين تهوية ايا بولشادا لغانا فوغادو قرشاها اي فيلا صوماليا كدو نيسو ان اي كفوجيسو بورر كمشارحين تهوية حل دوان لغا فوجي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم بورر كيسا مغالا دا مغدشو ورركان هل اينا ايا شيغي ايا ان اضايا شا اي سيدو كلا ولا عكا موجيين عيدمو لغا كينا ايرتريا او صومالي اح ايو عيدمو كلا او اجانب اهي كواسي او اي كاقبان عبسي اح ان دالكا لغو جليو دagaalo سوكيه ايو ان لغو سميستو دانو غار اهي ايي كدigين اودياش بيش هاويه سيكا سبها آتي حالد ايا حن دينا عكلا غلاها شعبكا او انسيحيي قد عصوب او موران كتاغن يهي مدانياش غلاها شعبكا ايا وكولان كو ييشي حارون تفيلا هرجيسي مغالد مقدشا ايا وحا لغو هرجيي قد ييدا غلاها اديغا غرصوركا ايو حمنا كاترسان قد ييغا لدagaalan كمسوق ماسوقا قد ييدان او اي هوري اميل مريان غوليهي وزيردي حلكي حلقارسينتا ايا وحا او golaha shacabka ku ansixiyay cod akhlabiyad leh xubnaha gudiga adeega garsoorka kulanka golaha oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka cadaalada iyo garsoorka dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi Qadir Maxamed ayaa ugu mahadceliyay xildhibaanada golaha qaabkii ay u ansixiyeen xubnaha gudigaasi gudiyada uu meel mariyay golaha shacabka ayaa waxay mas'uuliyiin ka mid ahay ururka qareenada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen sharci darro maadaama xukuumadii hore uu meel marsiiyay la riday ra'iisul wasaaraheedii isla markaasina ay ahayd xil gaarsiin kulanka uu shirku doominayay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursha sheekh cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxaa lagu meel mariyay akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka nootaayooyinka iyada oo loo qaybiyey xildhibaanada golaha shacabka miisaaniyadda 2022-ka dhinaca kale dowladda oo ku dhawaaqday qorshe looga hortagayo fatahaadaha yaayaxa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen qorshe looga hortagayo fatahaadaha iyo wabiyada Jubba iyo Shabeelle ka geystaan goobaha ay ka maraan gobolada dalka wasiirka warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay diyaarinayaan qorshe wax looga qabanayo ayaxa oo xaalufin ba'an ku haya dalagyadii ku yaalay beeraha gobolada dalka kaasi oo dhawaan soo gaaray qaybo ka mid ah Muqdisho sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in hay'adaha xogaha ka qora Soomaaliya aysan faafin karin xog aysan qorin hay'adaha statistikada qaranka si aan waddanka loogu qorin wax aan munaasib ahayn